Soomaalida qaar waxay ku leeyihiin ilmaha qurbaha ku kori 700% maxaa dhaqankooda leey. Xikmad aysa jirta hygienic can cause environmental problem. Waxaa laga wadaa cunugaada manatari camal u kori saas derbi shub ay kugu noqdo haddii kala tii bacanba tortas noqona. Cunuga Soomaali ku kori subaxii markaa soo kaca waxaas leeyahay mami baaya i haysa shafka i huroy sooraan isku kuusan rabaa rashiima yaala. Maamada waxay leedahay soc wariya baaya wax lagu bartaa carabkaada intaas qoyan yahay quraanka baro. Cunuga dhinacyada la iska fiirna tug camal caag saddexla biyo mulmuli iska buux intaas qabsada fanaanadiisas filterka dhigana biyaha seekada sidiisas cabaa daacuun baadaa sheegoy. Laakiin cunuga qurbaha ku koray subaxii bardha iyo bataati iyo buskud kulu qos markii loo keeno waxaas leeyahay no what the hell mami I need a yogurt man waxaas ka wadaa hooyo mishaari gaaleedan rabaa. Cunugii asoo 15 sano gaarin naasas gir camal u daysana asa dhan waa isku dhex daadanaa asaga dhan waxaas noqonaa laf iyo baruur kaas maxaa ka sugay marka.